waxay qayb ka tahay ballaqaantii dowladda nabad iyo nolol aad in xabisyada dacalada adduunka Soomaalida ku tabaalaysan laga soo qaado. Arrintaa waxaa galab gacan weyn ka geystay UHCR, IMO oo qayb ka qaatay soo xareen keenidooda waddankii dib loogu soo celiyo. Dadaalkeeda badan waxaa iska leh dowladda uu hogaamiyaha ka yahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wasaarihiisa Xasan Cali Khayre. Policyga dowladdana waxay tahay in laga shaqeeyo meel kastoo nin Soomaali ama gabar Soomaaliyeed ku tabaalaysan tahay in laga keeno. Markii koowaad ma aha, markii labaadna ma aha, dhowr jeer hore aan halka ku soo dhaweynay, wayna sii socon doontaa. Waxaan rabaa marka arrintani si faahfaahin dheer ah loogu sii bixiyo inaan ku wareejiyo wasiir dowladaha wasaaradda waxbarashada oo seen xoogaa lahaa.